ninkani wuxuu qaatay mid kamid ah go'aanadiisii ugu xumaa ee uu abid noloshiisa gaabay. Waxa loo soo bandhigay $200,000 oo Mareykanka ah. Maxaa yeelay waxa uu dhex deganaa wadada bartankeeda taas oo wada laga sameeyay. Waxaana dawladdu go'aansatay inay lacagtaasi siiso si uu uga guuro halka uu degan yahay. Balse waa uu diiday go'aankaasi waxaanu doorbiday inuu deganaado. Dawladdu waxay go'aansatay in wadadaasi hareeraha laga mariyo gurigiisa. Maalmo kadib wadadii way dhamaystirantay balse waxa uu dhibsaday gawaadhida iyo sawaxanka dhinacyadiisa maraya. Taas oo gabi ahaanba ku khasabtay inuu ka guuro waayana $200,000 Mareykanka ahayd ee uu khasaaray. Gurigu halkii ayuu ka dhisan yahay balse isagu ma degana maadaama uu seexan karin sawaxanka iyo qaylada ay bixinayaan gawaadhadaasi oo aad iyo aad u sarreeyay. Go'aankani ma aha mid qaldan mise wuxuu ahaa mid uu doonayay inuu lacagtiisa ku kordhisado. Adigu sidoo aragtaa go'aanka uu ninkani qaatay